dagaal olxadli ayay ku wareejisay dalka soomaaliya xilli la isku diyaarinayo dagaal hor leh oo al-shabaab lala galo qodobad kalea u maqli doontaan wararka cala inac casada i waa kamid maraykanka oo qaaday tallaabadii uhorreysay ee uu kaga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada iyo go-aanada nucliyaark ku saabsan ee ruuska goorsii horeysay uu gaarayay bariahsidoo kale da wa kumaqli doontaan wararka al c duasaeda curaaq iyo turkiga oo loo garnaqay iyo ciraaq oo xukun ku dhacay inay bixiso islamarkaaa turkiga ay siisoo lacag iyo dhaqaale qooaeqwardhina ada shin jinpin iyo maxamed bin salmaan oo wada hadlay xilli si weyn sacuudiga ugu dhawaanaya xulufeysiga dalka shiina qooaeq madaxweynaha dalka mareykanka baiden iyo hogaamiyaha yahuudda netanyahu oo hadala kulkulul isdhaafsaday iyo xidhiirka labada dhinac

wararka calaa dhinaca dulaansiyada caalamka o dhan waa sagaal iy laatanki bishii saddexaad ee maarso waa labaatan labaatan iyo saddex waa dunida wararkii ugu dameeyey dawashanaqiimahale barkogba korkeenaa noqdeen aan ku bilaaba swarkaa ga horsiiye shirkadda amal group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegya waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka ka faa-iideyso adeegyada amal group nin kamida dadka hilaadiya dhinaca dhaqaalaha dalka maraykanka iyo dunida oo dhowr jeerna warbixno kasameeyay hanaanka dhinaca dhaqaalaha ee aduunka u shaqeynayo ahaana ninkii hilaadiyay bangiga ay caalamiga ha weynaaye lihman brothers loohan jiray inuu dumayo isark albaabada uu xudanayo sanadkii kaasoo ahaa mid kamida kaabayaasha dhaqaalah dalka mareykank ugu weynaa oo la asaasay sanadkiayaa haatan waxa uu ka digayaa mar kale inay dhibaato xooggana dhacayso markii uu lihi rothers uu sheegay inuu gebi ahaanba afka ciidda darsa doono dad bada waxay u arkeen arintaasi mid aan macquul ahayn waayo ku dhawaad todoba boqol oo bilyan oo hanti ah ayuu lahaa bankigaasi sidoo kalena shan iyo labaatan kun oo qof oo shaqaala oo dunida kala sugan ayaa ushaqeylay si kale marka looig wuxuu ahaa shirkada afraad ee ugu doorka weyn eeugudhaqaalaa roon dalka maraykanka balse waagaas cidi kama qaadan haatan waxauu kadigayaa in mar kale khaladaad la sameeyo isagoo sheegaya msardan inuu gebi ahaanba haatan hanaankan uu u arko caalamku in ay ku socdaan jidkii kole ka xu wuxuu ka digay dadka oo dhan inay gebi ahaanba ka joogaan inay iibsadaan wax saamia wuxuu uga digay dadka gaar ahaan dadka waayeelkaa inaysan sameynin wax saami iibsiya sanadkan oo dhan islamarkaana ay sugaan ayuu yihi saamiyada isagoo usii digey dadka isku diyaarinayain howlgab noqdaan tobanka sanaoo soo socda hadeert dadooda kontonka ay jirto wuxuuna u sheegay dadkaasi inay muhiimada <muchos> oo dhan ay siiyaan amaay saaraan sidii ay lacagtooda gacant ugu digiwaauu sheegay in waya layaab kale marn man kasodtay in guryuhu a qaali yihiin weli sidoo kalea baabuurta xataa kuwa la isticmaalaya ka qaalisan yiiin kuwa cusub iyo in sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo dhinaca suuq yo daa ay jiraan sidaa daraadeed la rabo ayuu qofku n adilaagtii gacant ku dhigo w hdii aada hadirtaladeda qaadawasam kalad weyn ma rabo ayuu i in khalad aan sameeyey labadii kun iyi sideedii oo ahaa inaan codkayga aanan baahin oo meel kasta aanan gaadhsiinin ninka khabiirka dhaqaalaha waxa uu dadka kula taliyey inay lacagahooda gacanta ku dhigaan oo ayagu ay meel ku xasaystaan isla markaana ay ka dhursugaan ayuu i dunidu intay si uu noqonayso waxaa uu sheegay inay u muuqato in hanaankani haba yaraatee uusan isi soo tari doonis markaau yaraado wameh waa trbeelkii wararka waaaladhinacaad ciidamada booliiska dowlada federaalk soomaaliya ayaa iyaguna xalay waxa ay degmada wartan nabad ee gobolka banaadir kusoo bandhigeen maandooryaal fara badan iyo rag dhallinyaraha kuwaasoo la sheegay inay ka ganacsanaye waxyaalahaasi maamulka degmada warta nabadda iyo taliska qeybta guud ee booliiska ayaa waxay sheegeen ina gacanta lagu soo dhigay burcad fara badan ay siteen baco ey ka buuxeen xashiish iyo calag isla markaana si qarsoodida loogu iibinaya gudaha degmadaasi guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaali madaali oo ka sugnaa goobta lagu soo bandhigay maandooriyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay ogaadeen meelaha lagu beero xashiishka ee magaalada muqdisho isaga oo sii hadlayey ayuu guddoomiyuhu wuxuuintaasi ku daray inay heleen xogo badan oo ku aadan maandooriyaha lagu iibiyey muqdisho islamarkaana tallaabo arag laga <laughs> qaadi doono cid kasta oo lagu qabto falkaasna ee noqon doonaan kuwa la ciqaabo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka dowladda ayaa kordhiyay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha taasoo la sheegay inay kusoo badanayso dambiyada ciyaal weerada ay ka dameeyaan iyo sidoo kale inay dhibaato xoogan a wadanka soomaaliya ku noqonayso dada y wadanka somaliya o dhan ayaa la sheegay inay maandooriyo kala duwan oo qaadku kamid yahay maandooriyaha xashiishka iyo sidoo kale kniino iyo masiibooyin kale oo dhan ay aad isticmaalayan taasoo u muuqato ayaa layidhi arin marama ka dameysa faraha kasii saarsabidqabka bulshada iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka ammaanka kala dabeynta iyo curfiga wanaagsan oo beryii ugu doomeeyey sii badanaya قدومي أقول كبنادي الاستمر كان أحد دقة مجلة مقصود مثل مدالي وحاسد وكل أقل كدولة خاصة حمر كقابلي بلي وكيل كجار كاي قدومي أقول دقة مدوق <applause> أفريقيا وفريقيا سوماليا أنا ما ضح أقول قال كا كميل جار كا سوماليا أدمس عيدا كمدوق أفريقيا كتشو كسوماليا دنتير محمد الأمين صوف كلن كدحمر دقة مجلة مقصود شيء وكيل كمدوق أفريقيا سوماليا يلا جاه ضيع xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka banaadir iyo howlgalka admis iyo sidoo kale fulinta qorshaha sugidda amniga caasimadii iyo guud ahaan howlgalada ka dhankaa shabaab ee ka socda dalka guddoomiyaha gobolka banaadir madaale ayaa ku ammaanay midooda afrika admis doorka ay ka qaateen horumarka iyo ammaanka soomaaliya isagoo sheegay inay horeen dhiiggooda

ergeyga gaarkee midooga africa u qaabilsan soomaaliya ahna madaxa howlgalka admis ayaa sheegay in kahor diceembar oo xiliga uu qorsheysan inay soo gabagabeeyaan howlgalkooda ay ka go-antaay inay bulshada soomaaliyeed kala shaqeeyaan amniga iyo barnaamijyada horumarita laakiin weli dadka soomaaliyeed koox kalsooniga kuma qabaan isla markaana ma aaminsano inay waxtareen ciidamada amison gaar ahaan admis markay la baxeen iyo sidoo kale soo joogitaankooda waxay u arkaan inay tahay dhibaato un sii daba dheeraanaysa ma ogi aysan wax habayaraat natiijo aysan keenayni dhowaan ayay dalbadeen sagaahan milyan oo dollar oo la

ay ka qayb gashay dhowr filin oo la dhigtay tooryaal ka tirsan hollywooddalka maraykanka bollywood waa hay-ada ugu weyne ama shirkada ugu weyne dhinaca flaanta wadanka hindiya haatanna waxay sheegtay haweeneyda brianka jabra in ay u aragto in gaar loo riixay wtnigumuuqda in la gerbiyey aytii islamarkaana lay faquuqay mrabr waxaa sheegtay inaybaaba jiraan dad ayada dhibaateenaya islamarkaana ay go-aansatay inay oga tagto waxay sheegtay inay dhowr jeer ay dadka ay ka masayreen islemarkaa ay ka caroodeen waxay ugu yaadhay inay ka qeyb noqotay barnaamijyo iyo aflaan kasoo baxay dalka maraykanka dhinaca kalena madaxweynaha dalka maraykanka joe baiden ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay hanaanka keenitaanka hubka culus ee tacticalk loo yaqaana xeelda hubka dhincaxeeladaha nucliarka ama xeeladaysiga ee madaxweynaha dalkas rusi gorsii horeysa sheegay inuu usoo jiidi doono gudaha wadanka putin oo ka hadlayay isagoo saarnaa elicoterkii gaarku shao tago sheegay baiden washeega in aaga u had putint wii niga mar hore aya ka hadlay mar kale waal lde ma arko ay inu keenay hubkii laakiins waa arin walaac aada yo aaabo aysheega w ku daray intaas in sanadkii hore mar ritale ka dhawaajiyay isamarkaa uu kala hadlay idinka laftiina oola jeeday wariyyaasha laftiina markaasaa wareediseen dhinaca kale madaxweynaha dalka rucia valadimir putin ayaa maalintii sabtid ahay waxaa uu ku dhawaaqay in ciidankiisa la geen doono gaar ahaan nooca ku xambaarsan koka nucliaark h xuduuda iyo waliba gudaha wadanka belaruus taasi waxay ka dhiganta a lahi arrin aada iyo aada halisteeda uleh trbeelka wararka wahmaa badan qeybta labaad katayn